ده بقى ده دمانتين وحن بلعبان إنها في سد إيه ده سدوا كلا وقع قد كا إيه يرعو لس عوا إيه رحل لحال هداي نوبين بقى ده جو جو أما سد إيه جايس استكتو سدوا كلا وحا حسد إلا ويدونا جنان حمد شنع وصنع بان ركن بس عالم إن شاء الله وحن بلعب دونا اف تيم او بروجرام كلي بقى ده مكبني جلي غان اف تيم او ورنتي نسنا هران وشو شاقنا يبقى كمبني آدو عاونا يدفع مقرنسا عن هيسن إنه عاد بدل أي أكون شبتان أو بروكر أي كان سي أي وو شغيان حسب عوا وح مقرنة ساحة كبح سنكتي وماهم إن شاء الله سؤال هذا القطان ونقول يدين كرتان وحي مقرنة ساقف وشالن شي أمو حق بضا وانتهي ستادي شرتو ونلو ذلك كرتان هل كان وحان كب لابنا تيم أو خريبة انتن كيو كهيستان عم خريقان وقوقين أنا أقول وحاوي وكمبني غير اللي هي يوروب كاسو شقية مالجرين مالجرين أيو سمياه مالجرين تاس أوف استي لو مسميه وحي أو سميان روحي كاسو جدا تشالنج أي أي سميان ما إن شاء الله ما داوى يوحي وح إقسام أو لو مريا أيهين وحرمنا إن عم قرن الساردة نحسن كان يتشمن تي كدعان أما وحي يروان لو أن وهاينو أما أن كأيدين كرن تي دومران أي خساران إن شاء الله نحن في سد وكل قاعدة دونا لون لون أما لون قريب يوم كل قاعدة دونا قريب وحويه نسير لوجو كان حسوا أما أدو أدو سمين نسير مقارنة سوا هي مركز ساعة ونا مركز تريد نقطة أما أتعلم شيء جديد قريبنا نحن نقوم دون إن شاء الله سؤال أما نحن نقوم بوي دين دون إن شاء الله قريب تقول هذا سدام فهر مرة هل كان محط فارق من شاشة بيضة وح صارم والله واقعي بودي وكذا طالع فكان أنا كل هاي موس كهذا وحوي و إف تيم أو تشالنجي هل كان وحوي فيريفيكيشن ومحا كرم حاجة صارن ستيب 1 ستيب 2 والله ستيب وهم تيم كرم هاي صار مكاد هو هو رأسي كمان يعني أتليس والله ستيب مكاد كسر جيبتو أيه بحنا غندون تعرف فاند بس ميل أما عك لو غش بيأكل أنتو عصيها هاتو مركب ما دابا أنا قاعدي نص ما ينادي نحن بيراده مارجلين لو سميي او حوالي بدا سبيس دوي لان او سميسي ان جو جيران ان حوالي بدا اي سميسي او حان يراغو ان بقولكم او بلودي انا وحان سيوك الله بلاوينا حقا انك ان بقولكم ايان بلاوينا مدابا ان بقولكم انك بلاوينا حقا مكاد سوق الشوق لو قيبوا اياد اركض دونتا horta kow markaad lamrun ka furato ftmo challenge kubad ugu bilaabsteen weye waxaad haysataa sodon cisho ayaad haysataa sodonka cisho halkan waxaa kugu qoran waa periodka geeskan periodka ayaa kugu qoran mid kale ay ku aadan tahay marka saas darteed mid baan u kor istaagi doonaa mid walba iyo waxay u taagan tahay macnaheeda lamrun waxaad haysataa sodon cisho ayaad haysataa sodonka cisho waxa weeye maalinta furato ayaa lagaga bilaabaya ugu horreeya maalinta ayaa la bilaabay ee maalinta isdiiwaan gelisay maaha maanta kala isdiiwaan geli Rio kala hadaad furato ee inta ugu horeeya waxaad sameyn doontaa xaliyad wax loo yaqaano diiwaan ayay ku tahay maalintaas marka halkaa waxaa weeye sodonka cisho aad haysato aad ku tiraydo inta lagu ogol yahay ama aad ku sii abtirayso tobanka cisho ملايلة صفحة سؤال عطفي إيوال المغلاون ملايين إياه هلو عطفي إيوال المغلاون أرضي ها مع الحسن سيونا كسن بلقوم مغلا كل سنة هدي وحيقو أنا إيش شغفي عن كويت وشيء وحسن ده ما قدر بكسر عن عن فلقين دون واحد ويا مينيمم تريدين دايس ك مينيمم تريدين دايس كو واحد كلام عن واحد ويا وعمل معها وغير العقد تاعته شغالين كرتو او كسر قاعد هل كان واحد يقطع عن تهي قدر كان واحد يقطع عن يهي توم عشان واحد الغير انا توم مع الماض واحد الغير هذا شم عشان كسر قبل قبيسه بقول مال توم كي كان ولا غير ربي ان المال تاع قاعد اما تاجت كي بروف تاجت كي لغير ربي أسكوسو جو جويسو
waxaa magaranaysaa ma gudbisid ilaa ay dhamaato 12 toban beri kadib ayaa waxaa lagu soo qoraya baasika, ayaa lagu soo qoraya waad baastay magaranaysaa waxaad u gudbi doontaa stepkaga, markaas kadib ayaa lagu leeyahay. Marka toban beri haddaad ka hor intaad dhamaysay gudbaasin waayo, ha u malaynin inay wax khaldan yihiin, laakiin wax kale oo kaa khaldan wax kale ma ahaani, tobanka beri inaad dhamaysato ee loo baahan yahay. Marka halkaa waxaan kusoo oranay minimum training days, minimum training days halkaas ayaan kusoo gogoyneynaa. Sidoo kale maximum daily loss ayaa jirta. Maximum daily loss waxa weeye waxa la yiraahdo maximum daily loss waxa weeye waa khasaaraha lagu ogolyahay maalinlaha ah. Waxa maximum waxa weeye waa ugu banaan daily loss waxa weeye waa khasaaraha maalintii lagu ogolyahay inaad gasho. Haddii ma garanaysa maximum daily loss ka uu kaa taabto, waxay la micno tahay in ma garanaysa suuqii halkaas aad uga hartay maalintaasna aad ku dhacday akoonkiina ay kaa qarxay ama lagaa xiray ayaa la micno tahay. Marka akoonka 100,000-na normally waxa weeye 5,000 weeye. 5,000 hadday kaa taabato daily loss kaagu waxa la micno tahay inaad khasaartay ama dad ayaa badan ayaa waxaa jira arday badan oo cilad ka haysata ayaa jirta. Ciladaas waxa weeye aniga ahaan intaan hadda ku jiray FTMO dhowr jeer ayaan la kulmay ama ay dadkaas oo kale la soo xiriireen inay weydiiyeen maxay tahay sababta akoonkii iga xirtay, iyadoo ma garanaysa aan khasaare 5,000 aan gelin maalintii. Wax kale ma ahan marka walaalo dadkaas macano xirtay. adoo raali fadlan codka hal iska xiro, haddii qofkii codku furan yahay codkaas iska xiro, wixii su'aalo aad qabtina waan weydiin kartaa. Maximum daily loss-ku halkan waxa weeye 5,000. 5,000 intaan ku jiray hadda waxaan soo waday waxay ahayd dadka ila soo xiriiray ugu badan oo akoonka looga xiray waxa weeye waxaa jira trade aad furtay, trade-kaas markaad furtay 5,000 ayuu wuxuu ku gaaray waxaan la yiraahdo 5,000 ayuu ku gaaray halkan. 5,000 waxaan ka wadnaa 5,000 hadduu kaa gaaro trade-kii furnaa ayaa 5,000 kaa taabtay, dan wuxuu ku siiyay 5,000 oo kale faa'iida. Oo fiirsa halkan waa meelaha ugu badan ay dadku ay ku dhacaan ama ay ku khasaaraan. 5,000 ayaa waxaan la yiraahdo ayaa kaaga dhacay oo maynasa lacagtii way furnayd, skill way soo laabatay, profit waxay ku siisay 5,000, akoonkiina waa laga xiray. Sababta halka ku jirta waxa weeye haddii trade kuu furan uu 5,000 taabto, hadduu doonusan hal senti dhaafina, hadduu 5,000 mar unba u taabto, daadminis waxa weeye in lagaa xiray akoonka, in lagaa xirto automatically oo aad aragto meeshii oo ah violation lagugu soo qoray ama garanayso waxaad iska xirtay akoonka. Marka dad badan oo saas oo kale ku dhacay ayaa jira, oo dadka ugu badan sharciga way ilaaliyaan oo waxay sameeyaan haddii kaga dhici rabto lacagta sida doona way ka baxaan, way iska xiraan garanaysa tireerka halka marka u furan. Laakiin waxay sameeyaan dad badan oo waxaa jira uu ka taabto oo intay iyadoo lacagtu ay faa'iido u wado, iyadoo maynas ku hayso 5,000-na ay ka soo laabatay, haddana faa'iido siisay, faa'iido uga baxay, kadibna akoonkii laga xiray. Way dhacday 3 iyo 2 iyo 4 ba waana ka qof oo FTMO ka ganacsanayay ama ku jiray oo sidan ay ku dhacday. Marka ardayda waxaan uga digaynaa mar walba inay iska ilaaliyaan qodobkaas oo ah in iskan kaa taaban marna waqti xataa lacagta profit siiso, halkaas waad garanaysaa oo akoonku kaaga xirmaysaa. Halkan ku xigta waxa weeye maximum loss ka, maximum loss waxa weeye 10% ayaa u dhigmataa, waa 10,000. 10,000 haddii 10,000 aad khasaarto lacagta initialkii ay kugu shubeen meesha, maxaan ka hadlaynaa waa 100,000. 100,000 waa iyagu kugu shubeen. Haddaad 10,000 aad khasaarto, oo maxay la micno tahay 100,000 aad lumiso oo aad tagto 90,000 aad tagto, halkaas 100,000 ah adiga 90,000 kaa noqotay. Haddii 90,000 gaadho oo 90,000 aysan macnaha waxba aysan ka sarin, haddii 90,000 aday noqoto 90,000 aday noqoto oo $1 uu dheer yahay oo kale 90,000 kaana xirmin. Laakiin haddii kaa gaadho 90,000 oo ama ka hoos marto, waxa weeye in akoonkii lagaa xirayo iyadana sidoo kale ay kaa xirmayso. Marka mar walba waxaad ku taxadaraysaa labadan qodob inay yihiin laba qodob oo aad u muhiima, oo ah kuwaasoo ah in lagaga xirayo akoonka oo mar walba lagaga xirayo. Labada qodob oo dadka ka buuriya ama ka garanaysa akoonka kaga xirmo waa labadaas weeye, inuu daily loss kaa taabto iyo inuu maximum loss kaga dhaco. Waliba daily loss ayaa aad halis u ah oo
qofku mar badan ugu istaagaa boqolkiiba 10 siilo min lacagta, laakiin ay loss hal trade oo stop loss ama SL oo san kaaga aadan ku xiran waxaan liyaa SL ka ayaa kaaga dhacaya. Halkan kale waxaa lagaga baahan yahay target, waxa la dhaho qofku hadduu challenge ku jiro waxa lagu baahan yahay intaas inaad keento, intaas inaad keento maxay u dhigan tahay 10 kun. 10 kun haddaad gaadho oo aad soo buuxiso 10 cishana aad buuxiso, 10 cisho haddaad buuxiso 10 kun aad gaadho, waxay la micno tahay akoonka waad baastay oo waxaa lagugu xijinayaa phase-ka labaad ayaa lagugu xijinayaa. Marka challenge one saad uga gudubto, waxaa la yiraahdo challenge one saad uga gudubto, waxaad u baahan tahay inaad kasoo buuxiso 10 kun. Sidoo kale halkaas waxa weeye timo challenge one ayuu weeye. Challenge one markaad ka gudubto waxaad u baahan tahay waxaa la yiraahdo verification inaad kasoo gudubto. Verification-kaas waa wuxuu ku xigaa challenge-gii hore aad soo martay. Marka challenge one u soo maro, qof wuxuu u baahan yahay verification-ka inuu ka gudbo ayuu u baahan yahay si challenge one uu kasoo gudbo kale. Laakiin halkan isbeddel ayaa yimaaday. Isbeddelka yimaaday waxa weeye halkan 30 ayaa lagaa rabay inaad trade gareyso ama ugu ogolaa, laakiin halkan waxaad ugu ogol yahay 60 cisho inaad trade gareyso. 60 cisho markaad dhamaysato ayaad haysataa inaad garanayso kusoo gabagabayso verification phase-ka, wuxuuna ka waxa ka yaraan doona intii laga rabay ayaa ka yaraan doonta. Marka halkan waadkaantin ayaa la tahay in 60 cisho lagaa rabo inaad ku dhamayso verification phase. Halkan waxa kale kugu xiga 10 cisho oo kale ayaa lagaaga baahan yahay oo sii hore ah inaad ku trade gareyso verification-ka. Haa, cod ma jiro, waan arkaa macalinka. Waxaan umaleynayaa khadkaa ka go'ay, iska yara raalli ahaada wuu soo noqonayaa. Khadkaa ka go'ay waan umaleynayaa. Markii horena wuu inoo cudur daartay oo wuxuu yiri lacalaha hadduu khadka iga go'o sidaa ila socda. Maasha allah baan leeyahay macalinka, 10 xiise badan buu inoo waday. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku haysateen. Marka balayn iska yara dulqaadanna, wuu inoo soo noqonayaa macalinku. Insha allah su'aalihiinana soo qorta waa laydinka jawaabi doonaa. su'aalaha iftimoogu aad bay u badan yihiin, way nagu soo noqnoqdaan. Sidaa awgeed baa macalin xasan laydinku casuumay, maadaama uu isagu maasha allah ku guuleystay 100 kun inuu ku shaqeeyo. Maasha allah hadana usoo raaciya. Maasha allah macalin xasan wuuba soo noqday. Idinkana guushaasoo kale aanu idin rajeynaynaa dhammaan san forex academy iyo dhammaan walaalaha soomaaliyeed intii jecel inay ka shaqeystaan forexba. معلم حسن ما تشوفته؟ عادي يا يوسف. اي سودو. غير هذا النقطة وقعت قطع غير عصلاري. صومالي ويا صومالي بن باسل قطع عصلي. إن شاء الله مرة واحد مريني ماشان اللي هذا واحد مريني فيريفيكيشن فيس كا يعني مريني. فيريفيكيشن فيس كا سان سوشا غني 10 days داس أيضا وين تسود بيسو. ماشي صدق كا شاء هاي نروح على قعدة جاي. ليش أنا على قعدة جاي والجو بدي وقت جي. oo 2 bilood ayaa haysataa meeshii markii hore aad 1 bil haysatay. 10 kii beri waa isla meeshii oo mar walba 10 kaa beri inaad buuxiso ayaa loo baahan yahay. Halkan waxba isma bedelin, daily loss kii 5 kun weeye weli. 5 kun daily loss haday kaa taabato that means inaad garanaysaa akoonkaas kaa xirmay, sidaan hore usoo sheegnay inaad iska ilaalisaan qodobkaas. Sidoo kale maximum loss kii waa isla meeshii asna waa 10 kii kun. 10 kii kun ilaa aad garanaysaa kaaga dhacdona lagama xiri doono, laakiin hadday 10% oo kamid a lacagta ayaga ay kugu shubeen oo 100 kun aad lumiso, waxay la micno tahay inaad akoonkii uu kaa xirmay. Sidoo kale meeshaan profit targetka
أول halkan waxa uu isbedelay calaamad baa laga mariyay halkan tumanku bay ku ahayd mid hore laakiin hadda wuu isbedeshay waxay noqotay waxaan la yiraahdo oo waa chance garanaysa dad badana ay haystaan weye meeshii marka hore tumanku lagaa suweeyey hadda shankun ayaa lagaga dhigay shankun ayaa lagaga dhigayo barafka taagetki waa lagaa yareeyey sidoo kale waxaa lagaa yareeyey waxaa lagu kordhiyey ama lagu siyaadiyey dayskii aad trade garanaysay marka labada qodob ayaa isbedelay halkan waa maalmihii ugu horreeyey oo aad trade garanaysay waxa weeye 60 days waxa lagaga 30 days waxa lagaga dhigay 60 days sidoo kale profit target tobanku kun ahaa waxa lagaga dhigay waxa la yiraahdo 5 kun ayaa lagaga dhigay marka generally labadaas ayay u kala qaybsamaan inaad ka soo gudubto labadaas markaad ka soo gudubto ayaadna waxaad noqon doontaa qof funded ah ama lagu furi doonaa real account lagugu shubi doonaa lacag sidaad markaas kadib aad u noqoto nin company ka tirsan ama gabar company ka tirsan aad u noqoto labadaas qodob inaad ka soo gudubto ayaad u baahan tahay run ahaantii marka si loo fiiriyo waa fair easy waa sida akoonkaaga u maanage garayn lahayd oo risk management aad u samayn lahayd haddaad risk management akoonkaaga aad u samayn weydo aad minus akoonkaana uma samayn kartid weeye oo lacagtaada saad u gubi lahayd ayaad kana u gubaysaa markaas nin raba ma jiro in xooluhiisa la gubo ama uu khasaariyo marka akoonkaaga intaad qarxin lahayd just iska furo FTMO challenge-ga labada challenge saas uga soo gudub kadib waxaa noqon doonta insha allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay noqotaan tradero baranaysa gacantooda fadhiyo oo isu anfaca iyaga inay wax badan kusoo siyaadiyaan gayga baranaysa iyo dhalinyarada soomaaliyeed mustaqbalkooda wax uga bedelaan marka laba wax yar waxaan ku darsan lahaa marka inta uga tago sharaxaadi guud ee FTMO iyo labada qualification sida uga gudubto dad badana waxaa jira adeegsada load weyn oo say magaranaysa lacag uga helaan oo isla markiiba u degdegaan wayna jirtaa oo dad badan uga xirmay halkan daily loss-ka ah wax kale kaagama taaban karto haddaad adiga taxadirtid 100 kun akoon aad u haysta 5 kun haddaad 5 kun oo maynasa gaarsiisaba walaal dow 10 kun noqo waxba kuma haysa meesha haddaad 5 kun ay kaa gaadho kuma laababa waayo waa inaad kontrasha haddaad 10 lood geliyo hadda kasoo qaad 100 kun haysta waxaan haystaa 10 lood inaan geliyo 10 intaad doontaad gelin karta FTMO iyaga ma kala jecla just iyaga way challenge-gaas ugu jirtaa adiga ma garanaysaa hadda qof waxaa tahay exam ku jiro kale exam ku inaad adigu isku ridid ka taxadar inaadan ku dhicin exam marka waxaad u baahan tahay oo clear waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso qodobkaas 5 kun inaad ilaaliso marka see ku ilaalin karnaa waa meesha taalla waxaad ku ilaalin kartaa haddii aad rabto inaad ka gudubto FTMO challenge qodobkaas labadaa qodob ilaali intaad ku jirto wixii dambe oo funded ah funded marka noqotid waa meesheeda laakiin labadaa qodob hadda ilaali labadaa qodob way ku daba socon doonaan haddaad xitaa aad 100 kun guuleysato oo aad lacag lagugu shubo caadiya waxay noqon doontaa inaysan weligood ka harin buuqlad ku daba soconayaan qodobadan ka harimayaan sidoo kale hadhow waxaad saxiixi doontaa contract ee wax walba ayaa jira contract ayaa jira insha allah iyadana hadda arday oo challenge kasoo gudubtay oo verification kasoo gudubtay oo funded haddii jiraan waxaan rajeynaynaa in aan zoom kale u qabano oo garanaysa iyagoo soomaaliya oo garanaysa easy way lan ay ku ab soomaaliyeysay ma waad helaysaan oo contractigaas oo af soomaali ayada english bay ku qoran laakiin af soomaali lagaaga dhigay afkaaga hooyo lagugu turjumay ayaad heli doontaa insha allah waayo anagu mar walba waxaan ka taxadarnaa say magaranaysaa ay u fahmi lahaayeen dhalinyarada soomaaliyeed qof kasta oo luuqadda ay ku adag tahay marka taas markii ardaydaas insha allah soo baxdo waxaan rajeynayaa inaan haddaan doono ugu celin doono oo contractigana qof la akhrin doono sidoo kale qodobkii haddaan soo wado wuxuu ahaa inaad ka joogsaan waxa la yiraahdo loodka weyn ardada waxaan ugu taxadirinaa haddaad rabtaan inaad FTMO challenge ka gudubtaan waxaad iska ilaalisaa lood weyn $3 iyo xataa wax ka hooseeya adeegso waayo hadda aniga ahaan haddaan wax yar history iyo waxaan ka soo maray FTMO waan kaga sheekeeyo waxaan adeegsanayay 10 maalmiin hore oo 10 baa adeegsada xataa mar waxaan tagay lacagtoodan 100 kun oo 10 kun maximum looska inaan geeyay 9 kun
sagaashan iyo saddex kun inaan gaarsiinin oo saddex kun kaliya ee aan tirsaday waayo waxaan fahmay markii dambe meesha dhan ama sirta dhan ee ka dambeysa inaan ka gudbaba wahalkan waxaa sababay inaan loodka yareeyin. Loodka markaan yareeyey waxaan mahadsiyeeyey inaan lacag badan lumiyo ayaan mahadsiyeeyey. Sidoo kale trade ama saddex trade ama laba trade ayaa kaa badan haddaad laba doolar oo kala saarto, adigu wax ku celin laba, soddon cisho ayaad haysataa, soddon cisho ayaad haysataa. Sidoo kale good news waxa weeye haddaad soddonka cisho dhammayn weyo, soddonkan bari waa kasoo qaad, waad furatay maanta kala furatay bisha maanta maalinteedii kale oo bil ayaad maysay, waxawaa kaa dhimin lagugu celinayaa bil kaloo chance ayaad haysataa halkan laftirkeeda oo chance-ka ayaad haysataa. Sida halkan aad laba bilood u haysato iyadana chance-ka macnaha chance-ka lagu siinayaa mar labaad ayaa lagugu celinayaa insha Allah. Marka saadan u degdeginba degdeg iyo magaranaysaa inaad gasho looma baahna, akoonkaaga iska geliso adigoo wax yar soo maray oo waqti soo geliyey oo lacag kaa baxay oo isdiiwaan geliyey inaad magaranaysa aad wax yar kaga qabsato oo wax laga fiican yahay. Marka anigu dhalinyarta ama ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa number one inay riskiga si u yareeyaan, inay loodka si u yareeyaan, 10 kun ama aadan 10 gelin oo lood aadan 9 gelin oo 8 gelin, saddex iyo wixii kasoo trade ka 90 ma garanaysa 100% aad hubto saddex doolar ka badan ama laba doolar ka badan hal doolar saas u isticmaal waayo markaas waxaad ogaan doontaa faa'iidada ay leedahay. Hadda waxaan garanayaa in saaxiibka oo garanaysa in halkan nagula jiraa laga yaabo oo hadda ka hor akoon saas u furtay. Marka anigu aan furtay kadib furtay maalin adiga markuu 15 cisho meelaha ku jirayaan la hadlay ka waran baa yiri wuxuu ii sheegay in uu ku jiro loss 8 kun oo daily loss kooda maximum loss kan kawada oo 8% already isticmaalay. Waan weydiiye maxaa isticmaashaa baan yiri lood noocee, wuxuu yiri waxaan isticmaalaa 10 ba kagama yaray haddaan ka badin. Marka nin 10 isticmaalayay iyo nin 2 ama 3 isticmaalayay 10 ka marbuu kuu toosi kartaa, laakiin 10 haddaad geliso looda oo aad intaad 10.00 qofto aad ku tuurto hal trade hal trade ayaa ku gaarsiin kartaa, waa kaaga gaaraysa dibiisa uu kaa taabanaya waxba odan buu ku tirinba 5 kun buu kaa taabanaya 5 kun hadduu kaa taabtana 10 kun baa lagaa xiran. Marka waxay ku qasban tahay 4 kun markuu kugu qabto meelis ku geliyo xoog leh inaad ka baxdo lacagtii, waayo dee karsiinu kuma qabtid 5 kun baa lagu socdaa 10 kun xirmo iyo 4 kun inaad khasaarto ama 4 kun 5 boqol ama 4 kun 8 boqol yaa adiga ku dan kugu jirtaa. Marka sadaas barbardhig waxaad leedahay 10 kun inuu iga xirmo ayaa ii daran iga jira diyaaday dhabarta ku taa 4800 oo laga rabo inaad dib u soo celiso. Marka mar walba dadka waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya halkaas insha Allah wax xaggayga ka soo wareegtay dadka wax su'aalo qabo iyo sidoo kale caasho nala joogta iyo injineerka iyo waxay ku darsanayaan insha Allah soo dhawaada. Aad baad u mahadsantahay macalin Xasan, maasha Allah runtii si qurux badan oo aad garanaysa aad ardaydu u fahmayaan ayaad ugu sharaxday. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo. Way jiraan ardaydu su'aalay soo qorqorteen, insha Allah waana ku kormari doonaa. Arday baa wuxuu soo qoray bisha unbaa lacagta lagala baxaa ayaan maqlay, maxaa ka jira? Igu celi caasha halka, igu celi. Yani lacagta marka aad shaqaysatid, lacagta aad maalintii faa'iidid, bisha unbaad la bixi karaysaa? Haa, halkaas waa hadda meeshan sheegayo lahaa aad sida lacagta loola baxo iyo barnaamijkeeda. Marka maba sii gelinba haddaad u baahan tihiin lacagta sida hadda aad u sheegtay weye, bil ayaa lagu ogol yahay, lacagta waa maantali weye. Maantaliga markaad la baxdid wixii markaad haysatay haddaad screen leedahay, screenka ayaad kula bixi kartaa, haddii akoomo kale oo aqbalayaan ay leedahayn oo kula bixi kartaa. Marka insha Allah injineer Shumake ayaa ama jeema Shumake ayaa arrimahaas garanaysaa noo qaabilsanaa oo lacagaha iyo ardada iyo markaad gaadho insha Allah isaga unbaa la xiriirin, dadan skriin lahayn ayaa lagu soo saarayaa, is weylaan ayaa kugu fududeynaysa insha Allah. Marka laakiin maanta li weye insha Allah lacagta maanta li noqonaysa. Aad baad mahadsantahay macalin Xasan. Su'aasha labaad ba waxay odhanaysaa haddii aan 30 beri taargetkayga gaari waayo maxaa dhacaya? Targetka waxaan u fahmay inuu la jeedo ardaygaas nafti mo challenge intan ku jiro 30 beri haddaad gaari weydo waxaad samayn doontaa insha Allah sidan hadda kugu sheegay, bil kale ayaa lagu baahday ayaa cusanaysa oo dheeri ah ayaa lagugu daraya. Haddaad 30 days aad ku dhammaystiri waydo bil kale ayaad haysataa insha Allah. Marka
هتول ولين مجرد الحديث ولما هذي يكون في لغة حيرنا يبحث هتول ولين تنانس قالوا بسينا يا قبل كلا إلا السؤال كله إيه دو سؤال إيه باترتا أرضي كلا وحوران يا معلن تبين بري مشار دي بقى إنا فرص سيجنال ميسي هدان سدح بري كو غار تارجت كيجي هاوشو هالكاس إيه كده معنسا تاجت كاجو حال وجو بهن هي إن فرتو معلوم والب إن فرتو قسم ما لكن وإن هاد معلوم والب وإن هاد أجيران أتوان كبري أتكون شرطة تعلم شيء وي لكن ما وضو إن هال معلوم أيك قدام عندك تا مرك معلومة هكلا ودان نسيس نادي خو سامين أما يكو بحسنتو سيرو بونت سيرو ون سيغفر لا ده إن هال تريد أوتوماتيك إذا مركي بس كحر لا دي قالوا ما بهنا إن هاد مكرمة ساعات لحق شخصه وحصل عندك تا isi inaad mukarna saadan waliga aadan riski aadan nadiif isgelin waxaad u baahan tahay inaad maalin walba sameeyo haddii laba bari ama saddex isku gaadho taariikhdaagi inta soo hadhay 27 soo hadhay maalin walba waxaad furtaa tirad 0.01 ku fur iska xir dan saasi toban ka isku gudbi sameysa waan garti macallin ardi kale ayaa wuxuu leeyahay aad baad mahadsantahay marka hore waxaan rajaynayaa jawaabihii hore inay ardaydu ku qanaceen ardi kale wuxuu leeyahay macalin iftiimo wararka la iska eego ma newska calendarka ahbaa sida Forbes Factory mise waxaa xataa newska ah afhayeenka banki kale ama twitterka ayaa saameyn ku leh waxaan hadda aan ka hadlayno waxay ahayd contract ayaa jira contract marka sii xaysid waxa kugu qoran waxa kugu qoran waxa la yiraahdo lacago ama nuyusiyo nuyusiyo ay horta normally sidii caadiga ahayd waad ku soo baratay in suuqa fundamental iyo technical ay laba qaybood loo analyze kariyo yahay fundamental ahaan wixii nuyusa diba wixii lagu soo baray waad ka ilaalinaysaa oo nuyusiyo suuqa dhaqaajinaya waad ka ilaalinaysaa sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad suuqa aadan ka xirmin akoonka marka real account lagu lacagta lagu fundareeyo ama lagu shubo waxaad u baahan tahay waxa la yiraahdo waxaad u baahan tahay inaad contract sheet contract marka aad fiixdo contract waxa kugu qoran waxa la yiraahdo lacago ama nuyusiyo nuyusiyadaas lacagahaas ay ka soo baxayaan ma geli kartid ilaa aad 2 minutes ama 2 minutes ka hor iyo 2 minutes kadib laba daqiiqo ka hor ma geli kartid nuyuskaas laba daqiiqo kadib ma geli kartid already waa lagu soo sheegayaa marka waa wax calendar oo jira weeye oo Forbes Factory waad ka helaysaa laakiin way ka duwan yihiin nuyusiyada way ka socon yihiin oo waxay ku qoran yihiin contract hadda USB oo kale NFB oo kala scale ah oo nuusiga ugu waaweyn NFB gu waa nuuska bilaha oo soo baxa oo ka hadla shaqadi iyo maranaysa heerka shaqaalaynta ay marayso iyo waxa ka hadla wey marka soo kale laba daqiiqo kor waa madrid laba daqiiqo kadibna madrid marka laba daqiiqo asoo nuuska ma tahay ma hadad gasho waxa u dhiganta in akoon saaxib hadii laba daqiiqo kadib aad gashana waxay waxa markaas nuuska laba daqiiqo socday hadaad gashana ayana waa laga xiray laakiin waxa laga rabaa inaadan gelin laba daqiiqo ka hor aadan sii gelinba lacagti oo aadan tirer ka qaadan laba daqiiqo kadib aad gasho markaas laba daqiiqo wixii ka dambeeya ayaad gelaysaa markaas marka insha Allah saas ma nasa masha Allah macna aad baad mahadsan tahay run ahaantii saacaddii aynu ugu talagalnayna waa iska gabagaba su'aaluhuna aad bay u badan yihiin insha Allah mar kale ayaa caadi leen ka wada jawaabi doonaa oo macallinku inagama tagayo su'aasha ugu dambeysa aniga macallinku weydiinaya maadaama markii hore ka dhawaajiyay macallinku wuxuu ahaa arday Sanforks wax ka bartay iminkana macallimiinta Sanforks Academy ka mid yahay waana funded af timoya bal macallin in yar u kormar xilliga aad akadeemiyada ku soo biirtay iyo ilaa heerka aad maanta joogto adigoo soo koobaya aad baa maasantahay casha xilligan ku soo biiray akadeemiyada horta waxay ahayd COVID-19 June ee sanadkii haddan tagay ayaan kusoo biiray akademiyada AC Weyland ayaan kusoo biiray hadii marka loo fiiriyo waa waqti aad u yar haddana waxay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo wixii mudan saabi la timaadid marka waxaan ka mid ahaa arday AML oo halkaas kasoo raacday San Forgis oo ilaa iyo magaranaysa haddana ka mid ahay marka waxaan kusoo biiray COVID-19 June ayaan kusoo biiray ilaa haddana waxaan ka mid ahay timweynaha AC Weyland meelna uguma wada uguma dhex bixin ba ilaa hadda gudubayna waxaan noqday ardada ka mid ahaa FTMO ku guuleystay inay 100,000 ay ka helaan oo funded account ya haddana challenge kii labaad baan waraa oo
ان شاء الله لعقتي ugu furay xifoon weeye oo xifoonki ayaan waxaan ku furtay hadda dad hoos halkan hoos kala aragtaan qodobaan ka tagay baa jiray sori oo u hooseeyay xifoon boolka waxa weetiga waa lacagtii aad ku furatay garanaysaa akoon ku furatay akoonki hore haddaad ku guuleysato bishii ayaa lagugu soo darayaa faa'iidada bishii marka adaa laba option haysta option koowaad waxa weeye haddaad garanaysaa aad la baxaysid oo lacagtaada la laabanayso iyo haddii akoon kale ku furanayso marka waxaan codsaday in akoon kale lagu furto hadda akoonki labaad oo challenge ayaa asna fudaa in sha allah bishan soo gabagabeeyey ayaan rajeynayaa haddana kanna waa in sha allah waa sidaa hadda arkay marka aad iyo aad baa umahadsantay. ما شاء الله ما شاء الله معلم آد ياد بدو ما هسنتي همبلي أيان كلية قولي أنت كبدن أو كوا وين أيان أنا ونكو روتينيا ما شاء الله هالمر معلك الله سقرا هي ستة دي عاوق ورحت بدنا وتكون ما هسنتي إن شاء الله إن معلم حسن وينو شو جا مر كلو فر بدن أين سو عسومن دونا وين كدر جدونا إن سؤالها مسكحدي إن كده حكو حيا إن شاء الله ساعدي إن قلت لك اللي بعبر دماتي هي ستة قيبتي دمبنا ويدمتهاي een macal aad badu mahadsantahay een waadna fasaxantahay een waxaan u yeeri doonaa een een maama fahmo si ay ardaydi maanta suuqa gashay inoo kormarto inta aanan macalin maxamed jaamac mikrofoonka siinin een maama hadii aad maqlaysaa soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat fiid wacana wanaagsan dunida meeshaad ka joogtaanba ee aad naga dhageysanaysaan waxaan leeyahay mar kale maasha allah tabaarakallah macalin xasan runtii aqoontiisa iyo experience-kiisaba la wadaagay walaalihii wadadii isagu uu ku soo jabayna aan la rabin in walaalkii ku jabo aad baan ugu hambalyay inay waxaan leeyahay guulayso insha allahu tacaala waqtiga oo inahaya awgeed caawa waxaan soo bandhigi doonaa ardaydii suuqa gashay biidni illaahi raxmaan waxaan ka bilaabi doonaa level 3 waxa u horeeya إبراهيم هاي إبراهيم إبراهيم محمد محمود وما ما فهمه قبل أنو تهاي مغاعيه ذا سوى ذاك سبحان الله صلى الله عليه وسلم مغاعيه إن عبد القفار وأيسمس محمد وتهاي أبي برالي ومع الخالد ويهاي محمد أحمد راجي وما مفهمه وتهاي رحمة عبد الرحمن وأيسمس متهاي أحمد حسين وعاش سهل وتهاي عبد الناصر فورمي وأيسمس متهاي عبد حسين وأحمد وتهاي فاتم علي ما مفهمه وتهاي حسن إسماعيل وعاش سهل وتهاي أحمد وأحمد وتهاي waxaan tegi doonaa level 4 level 4 ardayda maanta suuqa ka gashay ma badnaa waaba laba arday qura ardayda soo gudbisay waa maxamed deeq oo ay samsam u tahay iyo amiir oo ay caasho sahal u tahay waxaan dul tegi doonaa qolkii cuslaa maasha allah waxaa u horeeya muxyiddiin cali oo maama fahma u tahay cali saadiq oo kayf khaliif u tahay cabdiraxmaan oo maama fahma u tahay cabdikariin axmed oo xaaji cabdillaahi u yahay cabdiweli maxamuud maama fahma u tahay leyla maxamuud oo maama fahma u tahay مختار عبد السلام ومسمسم متهي جامع عبد الرشيد وحاج عبد الله ويهي ابراهيم هارون وما فهم متهي حفصه عبد الكريم وعاش سهل متهي عثمان عبد الجور وما فهم متهي سكي سعيد وحمد دون عبد متهي حسن محمد قاني وعاش سهل متهي سهيب عبد الرحمن وما فهم متهي اسماعيل يوسف وسمسم متهي ابلاين محمد علي وافراح عويلاي متهي وهليه وافراح متهي نور محمد وما فهم متهي عبد القادر قور ديري واي كفاح وتهي عبد الله شرماركي وسمسم وتهي عبد الله سمري واي عاش سهل وتهي محمد يوسف واي عاش سهل وتهي عبد الولي لابد شرب يقول سوى مقضي محمد قولي وما من فهم وتهي مدان ميري واي عاش سهل وتهي آسيا عثمان واي فرتون وتهي سعيد قاسم واي حمد دون عدو تهي خالد إبراهيم وما من فهمه وتهي حسين عبدي وأي سمسم وتهي محمد عمر وأي حمد وتهي محمد عمر وأي نوتهي حمدي عبد القفار أحمد وأي سمسم وتهي رحمة سلاد وأي سمسم وتهي محمد أحمد شامع وأي عاش سهل وتهي ما
مهدي عبدي أو أي فرح أو لوت هاي فرحان عبد الله وما فهم أوت هاي ياسمين عينان شاء وما فهم أوت هاي محمد باري أو أي حمد أوت هاي محمد علي عبدي أو أي حمد أوت هاي مريم أحمد أو أي حمد أوت هاي إيه عبد الكريم حسن وما فهم أوت هاي أنت سنو على level five دور أرضي وحشر عن لبتشير قريت فضلا لبذا تشير يدوس علني ساني قداية وف بني هذا نان هاي حندول تجدون على level six ساعتي وابن كبودي الحمد لله محمد بشير أي سمسم أوتهاي أفحر رقاء أي سمسم أوتهاي من المولد أو ما فهم أوتهاي محي الدين إسماعيل أي سمسم أوتهاي عبد الرحمن علي ورنت علي عويلوي هاي محمد عبد الله محمد أي سين بشام أوتهاي ليبان محمد أو حاج عبد الله وياي خالد بقر أو ما فهم أوتهاي سمية محمد أو ما فهم أوتهاي بشير محمد علي أو ما فهم أوتهاي إبراهيم محمود أو ما فهم أوتهاي فردوس حسن ويفرح أولوت هاي فيصل شورية وأي سمسم أوت هاي عاش الليلة عبد الله وما فهم أوت هاي هضمن وما فهم أوت هاي عبد الكبار وما فهم أوت هاي لمع عبد الله وما فهم أوت هاي ليفل 7 أرضي ذكر بشيء أنا ما بدنا وسدح أرضي عبد عسيس محمد وما فهم أوت هاي فاضم الظاهر وأي حمد أوت هاي يا عبد الله الشيخ ومع المحامي عبد القادر وي هي انت هسه كسو كوبيا رنتي ارضي بدن با ما انت سوق كشي سنه كعصب دقدقاق يديك عصب على لا سوقعي وحنا نو رجينيا قول وحنا سينا يا مايكروفونك انا وان كسي سكونين استا كعلينيا انغنا عاش سهل عاش باك تو يو ود ما حسنتي هذيك مدن ماما هذيك عاد بدو ما حسنتي ما شاء الله بانو كلي هي وحويه مامد دي تيري مالنتي واغ مركو بري لا هدا روح بي قريسا مر بقف لو سو دريا ما شاء الله ماما همبليان كليه الى خير فربدان ها كسيو ان دمان اردي دي مانت سوق غشين همبليان لي هي ان سن فوركس اكاديمي دو ايتس او ايتابسي وخيدا كواسن وخي هايان اردي دي مانت سوق غلي اي توبرك كو جري ما شاء الله انت ان جلنا غلبان لي هي وحنا صح برنامج كسلامه لا سعو بردو وري عالميا صح انا بس بوغي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ماما عاد بعد ما هتصنتهاي إن وهاي إيمي كانوا حين وجو يردونا مع علي محمد شامع أو تشيرمان قولها دنيك كده بيه مع السود وهذه المغلس وأكو مغلة يا إن عشان سألت يا ضوف بعشان تهاي برنامج كسلامة هنا السود وي ما بفهم على السود وير يا برنامج كسلامة وصوص على ما شاء الله وحنو ما هدعيني يا دكتور حسن فرح أو معني كعاو حسنت كقرناء وحقيقة السيادة يا ده هرس الرئيس أورها حستي هدي أهم التحدي اللي يفتح موجا فيريفيكيشن كا يفند كا واحد بشر رحي سفي عن ده أورها حسنا سن حسدا بل 77 صغرى 77 صغر حسدا عاوة مرك اللي جاي ما ده ترينينج ما حد كلا أو كايب عب هاي عاوة عاوة إن بمقيرات بدي أقول الصعود يفهم كريه واحد كذا عاوة إن بمقيراتي ما هاك عاجب بحب حي هيا كلسوني وغضب أسوار ربع لكن ولي بوينت كان روما أركو حكت إف تي إم فاميلي سان فوركس هيا قويس شدنا مسد بلاد بانكو سلام يا هيا ما شاء الله جواب تكومنت كان ثلاثين يجوا حاسو قري عبد الكريم عبد الكريم تعشير عبد الجوهرات هاي ما أرد جالس همبلية ما شاء الله وحصو قرينا وكوشية وحصو قرينا وكوشية ما شاء الله همبلية كلام خيال عبد الكريم تعشير عبد الكريم تعشير أيه صوت وري قطب كا بوينت عن السعودية حساد عاوة قف كيد قيران كريه أو كو قيران كريه وحيد وقت جير ومعلن كا كون قضي وقت جير هرمك أنت اللي جو كسمي جور معي هيد مركو أكاديمية دك صبيري جور معي هيد يا قرتي وسؤالي عشان سالو ويدسي أرض كم إذا أرضي ده محسوق وحسوق كم تجري عشان سالو حير وحوي من السؤال عشان سؤال جو بعنا تويد بيسي هيد جور ما ده أكاديمية كم نقطين مركو سو حير عشان سالو وين سب فوركس أي تلاو دستبير وين أرضى كم من نقطين حي جون كوري توم كي السنة دلوا كم لاتنك إمس بلاد بتشجع إمس بلاد بحسن نلتشجع
جون كويت ويل كده لو كان عطاك إيه مسا بلاد وحد شو قاعد جون جولاي أغسطس سبتمبر هي أكتوبر نوفمبر ديسمبر almost واي مسا بلاد هذا هو اللح بلاد تاو صار قال مخلع سعره هذا هو اللح بلاد تشو قول اللح بلاد ويان برجع جون كسرتين ويان أنا ده بس وعلاقك ويدي أنا يحسد كتير قرمات كم من نقاط أكاديمية ده قرمات كم من نقاط خم شيء ليت كصغر أما أصحاب تناي نينك قرمة يكبر سفارة كس وهذا هو ده مجال صعبته وهذا هو البصاعة مرتاح حسده والله يصغر لا تن عشرة ده كم دي أرض وحسوق أكتوبر أكتوبر لا تن ك أكتوبر وان كذي قول إيش أنا صوكا بوقت لو صغر يدرتي ee halka waxaad ka qaadan kareysaa dadaalku inuu adiga kugu xiran yahay dadaalku inuu adiga kugu xiran yahay oo hadii aad dadaal la timaadid akadeemiyadan aad muddo yar naftaada iyo heelkaaga aad kormeer kareysid waayo sida wadada loo maro xasan soo galay level 1 buu ka bilaabay level 2 buu ka gudbay level 3 buu maray level 4 buu maray level 5 buu maray level 6 buu maray level 7 buu maray level 8 ayuu tagay oo aqoonta macallimiinta ay ku nastaan lagu talagalay ardayga markaa inuu noqdo macallimiin ka mid noqdo level 8 markuu tagay FTM waa cabaysay FTM oo inuu wakaas guulaha uu ka keenay kuma jeedin ee challenge ee FTM ku guuleystay ee verification ku guuleystay ee hadder funded ka ah ma sha Allah soo qor markala ما شاء الله وصغر. مركز قاوة وإنا مركز دبكة سكفرتها. قاوة وإنا بسيحنا. وإنا دوغ يغلق على تلاتي. واي سيدي وحبود عين. انت صوب بلاد بان ناين ناين هاي هو ذا كده هوانا يا. أما مركز عن صوغ لليفل 1 بان نحفر يا. أما ليفل 5 بان نحفر يا. أما إنا إس حسابي قاوة. قفو من الوجوه تام. قاوة إس حسابي. قاوة هسيحن. هسيحن قاوة دوغ يغلق على إس حسابي. إس حسابي. مركز وحي كوصوب بحي إن شاء الله. ablaynkaaga hadii alle idin la wadaag ama aniga waluug ay gurso wadaag xisaabta kadib waxa ku soo baxa bil kadibna waxaan ka rabnaa isbeddel la taaban kara la timaadid hadii ilaahay idmo halkan laga amalaha asan mar badan shaqnay waxa aad marqaati ku ah xasab marqaati ku ah arday kulamada shalay soo galay waa maanta waa macal xisadu sharaxay aan rajaynayaa xisadan waa xisad dowr ah xisad sharaxo waxaan waxa ku xigi doona xisad fara badan hadii ilaahay idmo oo isaguna marka dib ugu celin doona akadeemiyada insha Allah wulaysta damaanadii intaas aan ku soo koobayaa سو كلا FTM وانا مرة بدل ما سعيد ندور عشرة ديس إن شاء الله بعدي عشرة. إن ما شاء الله ما شاء الله معلم محمد شامع عاد بدو مهسان تهرتي وحتى يجري وين شغال كأنه كل شقي نسون فوركس أكاديمي إلى هي هكو بركة يو ما شاء الله معلم كهالمرس وقرا وحوي عاو حساب وينظر حساب بترته عاو هرد ما شرته ما شاء الله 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 تصبصب ما شاء الله دمانتين أدو مهسنتين een damaan xisaabtu ino diraa weenad xidhan intaan ablaynka u ahayna ila soo xiriiraan qof kastaana ablaynkiisa la xiriira xisaabtu macallinkana waxa weeye laga dhabeeyo fadhiga ha laga kaco macallin xasan ma sha Allah baan leenahay hambal yaan leenahay waana sidoo macallin maxamed jaamac idiin sheegay qof walba dadaalku isoo ku xiriya kuma xina bishaasan ku soo biiray shalay baan ku soo biiray halkaad adigu is dhigtid umbad oolaysa anaguna waan ku caawineynaa ya waxa jira arday fara badan xilligu macallinku ku soo biiray akadeemiyada ku soo biiray ilaa haddana koow iyo laba joogin kuwaas maxay la taa iyagu unba markaas la haray ama biisi ha haadeen ama mashquul ha haadeen qof barta uu isagu isdhigo unbu oolaya dadaal baan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad dadaashaan barta xasan gaaray barka sareysana aad gaadhaan isagana maasha Allah baan leenahay waa tahay xiisadeenii ardaydu caawi su'aalahoodu aad bay u qiiro badnaayeen waa halka maxamed jaac sheegay arday bootaan wuxuu yir maanta ayaan idinku soo biiray waa arday maaha u asxaabta 99 maanta ayaa idinku soo biiray waadna iqiiri geliseen maasha Allah bootaan soo dhowo baan ku leeyahay waan waxa weeyaan wiilkii soo qoray caashi saal taalaha loo dhiso aad baad u mahadsan tahay taaladana san forks akadeemi baan ka sugayaa su'aashi ka dhex ku xaysay baan u malaynayaa aan weydiiyey macallinka thank you baan ku leeyahay walaal iyo dhammaan intii caawa suumka ka soo qayb gashay iyo dhammaan intii facebook naga daawanaysay intii dib naga daawan doontaba aad baad u mahadsan tihiin soo dhowaada akadeemiyadu akadeemiyadiini waqtigiina ka faa'iideysta xiisadeenina caawa waxa waqtigeedu wuu dhamaaday intaasay nagaga eegtahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.